عباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhammaan caruurta islaamka ahow meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkeennii caruurta islaamka. barnaamijkeennana caruurta islaamka ahayday waxaynu maanta ku soo qaadanaynaa qiso cajiiba oo aad iyo aad u yaab badan. qisadanna waxaynooga waramay nebi moxamed sallallaahu calayhi wasallam. caruurta islaamka ahow, markaad maqashaan magaca moxamed, waa inaad ku sallidaa nebiga sallallaahu calayhi wasallam adigoo dhahaya sallallaahu calayhi wasallam. sababtuna waxa weeye, caruurta islaamka ahow, nebiga ilaahay wuxuu dhahay adduunka ilaahay uu abuuray waxaa ugu bakhaylsan oo bakhayl ah qofka intuu maqlay magacayga maqlay oo igu salliyi waayey, kaas ayaa bakhayl ah. marka markaad maqashid rasuulka ilaahay magiciisa moxamed sallallaahu calayhi wasallam, waad ku sallinaysaa, waxaad dhahaysaa sallallaahu calayhi wasallam. caruurta islaamka ahayday, nebigii ilaahay ee moxamed sallallaahu calayhi wasallam wuxuu inooga waramay qiso aad iyo aad u cajiiba. qisadaasina waxay ku saabsiisan tahay saddex nin bay ku saabsiisantay. nin wuxuu ahaa caruurta islaamka ahayday, wuxuu qabay cudurka loo yaqaano baraska. baraska caruurta islaamka ahay waxa weeye, waa jidhkaaga oo midabkii uu ka tago ilaahay baynu ka magan galnay, midabkii ayaa ka tegaya. waa sida iminka suuradda halkaas inooga muuqata, wiilkaasoo wejigiisa qaybina way caddahay, wejigiisa qaybna haraggii ayaa ku soo hadhayo, way sii yar madowdahan waaye. ninkaas wuxuu qabay markaa cudurka loo yaqaano baraska. nin kalena wuxuu qabay cudurka markaa bidaarta, oo timihii ayaa markaa uu ka buubay, oo timihii maaragtay madaxa ka soo baxaya caruurta islaamka ahayday ayuu waayo, bidaar buu yeeshay. waa sida ninka halkaa sawirka inooga muuqda caruurta islaamka ahayday. caruurta islaamka ahayday ninka saddexaadna wuxuu ahaa indhoole, oo indhaha ayuu waayey, indhaha ayuu la'aa, oo sida ninkaas miskiinka ah halkaa inooga muuqdo kale ayuu ahaa. subxaanallah, saddexda nin ee reer bani israa'iil, saddexduba midna wuxuu qabay cudurka baraska, midna bidaar buu lahaa, midna wuu indha la'aa. markaa wuxuu dhahay nebigii ilaahay moxamed sallallaahu calayhi wasallam, wuxuu dhahay ilaahay wuxuu doonay inuu saddexdaa nin imtixaamo, imtixaan in laga qaamo. marka imtixaankaa cidda ku guulaysata ee faa'iista ayaa waxaa ilaahay baa raalli ka noqonaya, jannadana way gelayaan. qofkii ku dhacana ilaahay baa u cadhoonaya, ilaahay baan ka magan galnaa ilaahay cadhadiisa, ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa raalli ahaanshihiisa. caruurta islaamka ahayday, ilaahay wuxuu soo diray markaas malag buu soo diray, malag ayuu u soo diray saddexdii nin. malagaasi wuu waraysanayaa saddexda nin. ninkii koowaad ayuu u tegey. ninkii koowaad waa ninkii qabay cudurka baraska ee midabkiisii qayb ka mid ah ee jidhkiisa uu ka tegey. ninkii buu yimi. malagii markaas wuxuu isku soo shabahay nin buu eeg yahay. dabadeedna ninkii buu tegey. ninka baraska qabayna wuxuu ahaa nin faqiira, waxna ma haysto, waxna ma cuna, wuxu la cuna ma haysto, wax uu cabbana ma haysto. malagii oo ayaa u tegey oo nin isku soo shabahay. markaasuu wuxuu ku dhahay malagii baa hadlo, wuxuu yidhi, nin yahow, dhibaatadaada bal iga waran. ninkii baraska qabay, cudurka qabay, baa wuxuu yidhi, aniga waxaan qabaa cudurka baraska, maqaarkii iyo jidhkii iyo midabkiiba wuu iga tegey, dadkii baa i caayay oo i aflagaadeeyey oo i ceebeeyey, oo qof kastaba ilmo yaroo kastaaba wuxuu igu dhahayaa baras buu qabaa, oo kii waddada markaan soo maro caruurta yar baa ishiidaysa oo dhagax igu dhufanaysa oo waa la i caayay. caruurta islaamka ahayde waa la dhibay miskiinkaas. dabadeedna wuxuu dhahay sidoo kale, waxaa ii dheer intaa, waxaan ahay faqiir, xoolana ma haysto, miskiinna waan iska ahay, wax la cuno iyo waxaan cababa ma haysto. malagii baa wuxuu ku dhahay, nin yahow, maxaad ugu jeceshahay in lagu siiyo? wuxuu dhahay ninkii baraska qabay, waxaan adduunka ilaahay ugu jecelahay in cudurkaa yahaya
ee wejigayga dhanna caddeeyey, dhanna madowga ka dhigay, dhanna midabkii ka saaray, inuu ilaahay cudurkayga dulqaado oo uu caafimaad iigu beddelo oo ilaahay midabkaygii aan ku dhashay uu ii soo celiyo, ayaan adduunyada ugu jecelahay buu yidhi, si aan dadku ii caayin aniguna caafimaad aan u helo. Malagii baa wuxuu yidhi, waa lagu siinayaa wixii aad rabti. Wejigiisii buu masaxayay jidhkiisii, malagii ninkii ilaahay caafimaad buu siiyey, ilaahay idankii caafimaad baa la siiyey. Wuu caafimaad midabkiisii hore orijinaalka ahaa ee sidiisa ma garanaysaan caruurta islaamka ahayd ee uu ku dhashay ayaa ku soo noqday. Maasha allah tabaarakallah. Malagii baa wuxuu ku yidhi, xoolahana maxaad ugu jeceshay in lagu siiyo? Wuxuu dhahay, ninkii waxaan ugu jecelahay geela ayaan ugu jecelahay buu dhahay caruurta islaamka ahaydi. Geeluna waa halkaa waa ka suuradda inooga muuqato, geelaasaan jecelahay buu yidhi. Malagii baa wuxuu yidhi, waxaan ku siinaynaa hal, hal baa lagu siiyey, hashaasina way dhalaysaa. Markay dhasho waxay ku dhalaysaa halo kale, wa markaas caanaheeda iska cab oo soo maalo oo liso oo xoolahaaga dhaqo, haway ku tarmayaan, way ku farabadanayaan, caruur fara badan ayay dhalaysaa hashaasi, iyo nirge fara badan bay ku dhalaysaan. Ninkii wuu farxay, wuu qoslay, wuu mabsuuday, maasha allah tabaarakallah, maasha allah ilaahay baa caafimaad i siiyey, maasha allah tabaarakallah ilaahay baa xoolay siiyey. Ninkii sidaas ayuu markaa hawshiisii ay noqotay, way u hagaagtay, malagiina wuu isagay uu iskaga tegey. Malagii wuxuu aaday caruurta islaamka ahayday ninkii qabay cudurka bidaarta, bidaarta ay ku taallay. Markaasuu wuxuu dhahay, malagii baa weydiiyey, adigana maxaa dhibta ku haysata bal noo sheeg. Ninkii bidaarta qabay baa wuxuu yidhi, anigu bidaar baan leeyahay, timihii waan waayey, way iga daateen, madaxaygii wuu caddaaday, timaba malihi. Subxaanallah, dadkii baa i ceebeeyey, meeshaan maraba waxaa lagu dhahayaa bidaar buu leeyahay. Suuqa markaan is idhaahdo qabo waa la caayaya, dhibaatadaasaa iyo haysata. Wuxuu dhahay malagii, sidoo kale xoolo ma haysata? Markaasuu yidhi, maya, ee waxaan ahay faqiir iyo miskiin, waxaan cuno iyo waxaan cabo midna ma haysto. Subxaanallah, malagii wuxuu yidhi, cudurka ku haya ilaahay wuu kaa dulqaadaya, ilaahay idankii. Markaa wuu masaxay, malagii baa saa madaxiisa u masaxay, ninkii ilaahay caafimaad buu siiyey, timihii baa u soo baxay. Maasha allah, wuu farxay ninkii, wuu qoslay, timahaygii baa igu soo noqday, waa qurux badnaaday, ayuu yidhi. Sidoo kale malagii wuxuu ku dhahay, xoolahana maxaad ugu jeceshay? Wuxuu dhahay, ninkii waxaan xoolaha ugu jecelahay lo'da, lo'daasaan ugu jecelahay buu yidhi. Malagii wuxuu ku dhahay, waxaan ku siinayaa sac, baan ku siinayaa sacaasi wuu dhalayaa, markuu dhalo caanihiisa cab, maalo, liso, sacyada kale uu kuu dhalana sii tarmi, ha sii tarmaan, ha sii farabataan, lo' fara badan badan ha ku noqoto. Ninkii wuu qoslay mar kale, wuu sii farxay, maasha allah, xoolo baa ilaahay ii siiyey, bidaartii waa ilaahay wuu iga dulqaaday, timu alla madaxayga ka soo saaray, maasha allah. Malagii wuu iskaga yimi, malagii caruurta islaamka ahayd wuxuu u yimi ninkii miskiinka ahaa ee indha la'aa. Ninkii indhaha la'aa buu tegay, wuxuu ku dhahay, nin yahow, adiguna bal ii sheeg dhibaatada ku haysata. Ninkii indhaha la'aa baa wuxuu yidhi, anigu waan indha la'ahay buu yidhi, waxba ma arkayo, adduunkoo dhan waa madow, waxba ma arkayo. Inuu qof waxaan hortaagan inuu qof yahay, iyo inuu bahal yahay, iyo inuu loox yahay, iyo inuu gidaar yahay ma kala arko. Qorraxdii inay soo baxday iyo inay habeen tahay ma kala garanay. Subxaanallah, wuxuu dhahay markaa malagii, maxaad ugu jeceshahay maanta in lagu siiyo? Wuxuu dhahay, ninkii indhaha la'aa, waxaan ugu jecelahay in ilaahay indhahaygii ii soo celiyo, oo aan si fiican wax u arko, oo adduunyada aan fiirsado, oo caruurtayda aan eego, ayaan ugu jecelahay. Malagii wuxuu ku yidhi, waa lagu siinayaa. Indhihiisi buu sidaa markaa u masaxay, ilaahay baa indhihii u soo fiiqay, wax walba wuu arkay. Maasha allah tabaarakallah, ninkii wuu caafimaaday, caafimaad buu alla siiyey. Sidoo kale malagii wuxuu ku dhahay, nin yahow, adiguna maxaad xoolaha ugu jeceshahay? Wuxuu dhahay ninkii, aniguna waxaan xoolaha ugu jeclahay buu yidhi, adhigan, adhigan ugu jeclahay buu yidhi. Caruurta islaamkayda adhigu waa kuwaase, adhiga soomaalida ee idaha loo yaqaano, waxa weeye waa kuwa qoorta madow. Adhigana caruurta islaamka ahayday waa inaad kala barataan, waxaa jira ido,
iyo riyo wax loo kala yaqaano. Riyuhu lab iyo dhidid bay leeyihiin, sida nin iyo gabadh. Bini'aadamku soo nin iyo gabadhba ma leh, adhiguna sidoo kale nin iyo gabadh buu leeyahay. Subxaanallah, waa ri iyo orgac, iguhuna waxa weeye waa lax iyo wan. Adhigii buu alla sii, waa u farabatay, waa u farabatay, caanihii buu cabbay, wuu qoslay, wuu farxay. Ilaah alxamdulillah, ilaahay wadaa mahadda iskale. Indhihii baad ii soo celisa, waxbaan arkaya. Alxamdulillah, ilaahay wadaa mahadda iskale. Xoolahaygii baad isiisay, anoo faqiir ahaba taajir iga dhigtay. Wuu farxay markaa ninkii. Malagii wuu iska tegey. Muddo ayuu maqnaa, muddo ayuu maqnaa. Haddana ilaahay baa malagii soo dirayo. Imtixaankii labaad ayaa laga qaaday saddexdii nin la doonayaa in laga qaado. Wuxuu u tegey malagii ninkii baraska qabay, cudurka baraska qabay. Markuu uu imanayo malagu, wuxuu iska soo shabahay sidii nin baras isaguna qaba. Markuu ninka baraska la qabi jiray ma garanaysaa, markuu uu tegayey malagii wuxuu iska soo dhigay sidii isaguna sidii nin baras qaba, sidii uu ahaan jiray ninkaasi oo kale uu isu soo ekaysiiyey. Sidoo kalena wuxuu iska soo dhigay nin faqiira oo miskiina oo aan waxba haysanin ayuu iska soo dhigay. Subxaanallah, wuxuu u yimi ninkii markaa baraska qabay. Markaasi wuxuu ku yidhi, nin yahow, waxaan ahay nin socota ah oo safar baan ahay oo meel kalan ku socda. Xoolihii aan watay way dhammaadeen, faqiir baan noqday. Waxaan cuno ma haysto oo waxaan cabo ma haysto oo wax aan ku safro ma haysto. Ee waadiga adigu xoolaha badan haystee, ee wax iga sii. Ninkan baraska qabi jirayna ilaahay xoolihii buu barakeeyey oo waadi iska dhan iyo tog iska dhan baa geeliisi u daaqayaan oo halkaasay joogaan. Subxaanallah, ninkii wuxuu dhahay wuu kibrayo. Markuu xoolihii badan u helay ayuu kibray, sankuu sidaa u taagay, wuu waashay. Ilaahay umuu mahad celinin, ilaahay waad mahadsantahay muu dhihin. Ee wuu ku kufriyey oo wuu ku gaaloobay oo wuxuu dhahay xoolahan waxaa la ii siiyey dadkan ka wanaagsanahay. Khatar cadiim ayaanahay, sankuu sidaa u taagay caruurta Islaamka ahayday. Subxaanallah, ninkiibaa wuxuu dhahay malaga ahaba wuxuu yidhi, sidaadiyo kalanahay baleeg, baras ma qabi jirtay buu ku yidhi, cudurka baraska ma qabi jirtay. Kasuu dhi maya, waxaasha xaasha buu yidhi, weligay cudur barasba jidhkayga kumuu dhicin. Wuxuu ku daray been, beenna wuu sheegay, soo ma ujeedaan caruurta Islaamka ahaydin. Markaasu wuxuu dhahay niyahwan, malagiibaa wuxuu yidhi, waxaan u malaynayay inaan ku garanayo, baras baad qabi jirtay. Miyaanad ahay ninkii baraska qabi jiray ee ilaahay cudurkii ka dulqaaday ee ilaahay uu xoolaha siiyey? Markaasu wuxuu yidhi, maya maya maya, been buu sheegay. Wuxuu yidhi, maya maya maya, anigu cudur baras ma qabi jirin, anigu xoolaha aabbahay iyo awowgay baan kasoo dhaxlay. Waxaan kasoo dhaxlay markaa ab ilaa ka ab ayaan kasoo dhaxlay, xoolahan annaga iskale, qabiilkayaga iskalaha. Been buu sheegay, ilaahayna wuu ka gaaloobay, kumanu mahad celinin. Dabadeedna malagii baa wuxuu yidhi, haddii warka aad sheegaysaa uu been yahay, ilaahay sidii aad ahaan jirtay ha kugu soo celiyo. Wuu habaaray malagii, wuxuu ku dhahay, warka aad sheegayso hadduu been yahay, had ilaahay sidii aad ahaan jirtay ha kugu soo celiyo. Dabcanna caruurta Islaamka ahayda dee been buu sheegay. Wuu habaaray malagii, habaarkiina wuu ku dhacayaa, waan idiin sheegi doona. Malagii haddana waa iskaga tegay ninkaas. Wuxuu aaday ninkii bidaarta lahaa ee lo'da la siiyey ee ilaahayna timihii uu soo saaray. Dabadeedna ninkii buu u yimi oo malagii wuxuu iska soo dhigay markana isagiina nin bidaar la buu iska soo dhigay. Dabadeedna wuxuu u tegay ninkii bidaarta lahaa. Markaasu wuxuu yidhi malagii, nin yahow, bidaar baan leeyahay, dadkii baa i ceebeeyey, waxay dhaheen ninkaasi timihii baa ka buubay oo ka duulay oo timihii baa ka soo daatay, cudur buu qabaa, waa layga yaacay, ee socotana waan ahay, safarna waan ku jiraa, xoolo badanna alla wuu ku siiyey oo togaas oo dhan waa ka lo'daadii ay joogto, ee hal neef oo keliya oo lo'daasa isii aan ku safro oo aan markaa aan wax ku iibsado, waxaan cunayo waxaan cabaysi. Ninkii bidaarta lahaa wuxuu yidhi, wax aan ku siinayaa ma jirto, xuquuqdaydii baa igu fara badan, anigii caruurtaydii baanayna deeqayninba waxani. Subxaanallah, isagiina been buu sheegay. Malagii baa wuxuu ku dhahay, oo hadda ka hor bidaar ma lahaan jirtay? Markaasu yidhi, anigu bidaar ma lahaan jirin buu yidhi. Been buu sheegay caruurta Islaamka ahayde. Beentuna waa been xun weeye, waa xumaan weeye.
wuxuu dhahay caruurtii islaamka ahayd anigu bidaar ma lahaan jirin malaa'ikii baa wuxuu yiri waxaan u maleynayaa inaan ku garanayo sawdigii ninkii faqiirka ahaa ee aan waxba haysanin ee waxaad cuntiyo waxaad cabtabaan haysanin ninkii bidaarta lahaa baa wuxuu yiri maya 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 anigu timahan anigu weligay bidaarigumay dhicin xoolahanna waxaan ka soo dhaxlay aabbahay iyo awoogay baa iska lahaan jiray aabbahay iyo awoogay baa isiiyey been buu kaasina sheegay kufri buu ku dhacay iyo gaalnimo ilaahayna umu mahad celinin manu dhihin ila waad mahadsan tahay ee been buu sheegay weliba malagii baa habaaro wuxuu yidhi ilaahayow hadduu kani been sheegayo siduu ahaan jiray ku soo celi wuuna iskaga tegey wuxuu u tegay ninkii saddexaad oo ahaa odaygii indhaha la'aa dabadeedna malagii wuxuu iska soo dhigay isaguna oday indhala oo indhihii beelay ayuu iska soo dhigay dabadeedna ninkii buu u yimi isagoo tukubaya markaasu wuxuu dhahay nin yahow waxaan aniguna ahay nin indhala adigana waxaan maqlaynaad ahaan jirtay nin indhala adiga ilaahay baa xoolo ku siiyey indhihiina ilaahay waa kii kuu fiiqay oo alla uu indha aragtidaadii kuu soo celiyey aniguna nin socota ah baan ahay meel baan ku socdaa magaalo kale safar baan ahay xoolahaagii alla waa kuwa ku barakeeyey ee togaasoo dhan ay ka buuxaan ee neef yar oo xoolo ah aniga isii aan kusii socdo safarka ku aadee ninkii baa wuxuu dhahay miskiinka ahaa wuxuu yidhi nin yahow run baad sheegtay buu yidhi anigu waxaan ahaan jiray nin indhala'aa waan indhala'aa markii hore dabadeedna ilaahay baa indhihii ii soo celiyey ila aragtidii baa la ii furay maasha allah xoolana maan haysanin oo miskiin iyo faqiir baan ahaa dabadeedna ilaahay baa wuxuu ii siiyey neef yaro xoolo ah oo adhiya buu alla ii siiyey neefkii baa alla ii barakeeyey wuu batay caanaan ka dhargay oo hilib baan ka dhargay oo wuu farabatay oo wuu tarmay oo togga halkaasoo dhan waxa jooga waa adhigaygii weeye ilaahay baa ii siiyey adiguna miskiin yahow maadaama aad indhalaad ahay adiguna xoolahaygaas wax allaale wixii aad rabto ka qaado maasha allah ninkani waa nin wanaagsan markaasuu malagii wuxuu yidhi nin yahow dhegaysa buu yidhi adiga kowdhe aduu ninki indhalaabaati nin wanaagsan baati ninkii aad saaxiibada ahaydana bidaarta la'aa iyo ninkii kale saaxiibada ahaydana cudurka baraska qabay iyo adigoo indhala'aa saddexdiinaba ilaahay baa idin imtixaamayey adigu ninkaagan indhaha la'aayow adigu imtixaankii waad ku guulaysatay ilaahayna raalli buu kaa noqday labadii nine saaxiibada aad ahaydeen been bay sheegeen ilaahayna wuu u cadhooday sidii ay ahaan jireenna way ku soo noqonayaan bidaartii baa kiina ka soo baxaysa kan kalena cudurkii baraska ayuu dib ugu soo noqonaya waayo leanno ilaahay umanay mahad celinin oo may dhihin alxamdulilah manaysan dhihin miskiinkii kale yacnii runna may sheegin oo been bay sheegeen ilaahayna wuu u cadhooday qofkana hadduu alla u cadhoodo kaasi wuu hoogayaa wuu baaba'ayaa cadaab buu gelayaa ilaahay cadhadiisa ku dhacaysa ilaahayna waxaa la weydiistay ilaahayow cadhadaada naga kor yeel oo naga dulqaad ilaahayow hanoo cadhoonin baa la dhahaa ilaahayow naga raalli noqo ayaa la dhahaa caruurtii islaamka ahayday saddexdii nin laba nin ayaa imtixaankii ku dhacay nin keliya ayaa ku baasay malagii wuxuu yidhi xoolahaagana iska hayso allana ha kuu sii barakeeyo adigana indhahaagii sidaa allaha kuugu sii caafimaadka allaha kuugu sii wado imtixaankiina waad ku guulaysatay ilaahayna raalli buu kaa noqday labadii nine kalena ilaahay wuu cadhooday sidaasuu malagii dhahay caruurtii islaamka ahayday qisadaas waxay nooga warramay nebi moxamed sala allahu calayhi wasalam ku salli nebi maxamed allaahuma salli wasallim calaa nabiyina moxamed caruurtii islaamka ahayday adhiga waxa weeye xoolaha ugu wanaagsan ee la dhaqdo geeluna sidoo kale xoolo wanaagsan weeye looduna sidoo kale xoolo wanaagsan weeye laakiin saddexdoodaba haddana waxa ugu sii wanaagsan adhiga ayaa ugu sii wanaagsan sababtuna waxa weeye caruurta islaamka adhigu wuu ka yaryar yahay marka hore xoolaha kale geela iyo looda sidoo kalena adhiga nebiyada oo dhan nebiyadii ilaahay uu soo diray oo dhan adhigay raaci jireen nebigeennu wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam maa min nabiyin ilaa raaca alqanam nebi ma jiro alla soo diray hadduu jiraba
إلهي هدو صدر النبي بو صدر نبي جاسي وحو راعي جري أرنقا أرنقا أيو راعي جري سبحان الله نبي محمد عليه الصلاة والسلام عرورتي إسلام كاهدي أرنقا وو راعي جري إسابو ير أيو أرنقا راعي جري مقالة ما كمركو جوغي أرنقا راعي جري سيدو كلا النبي موسى عليه السلام أرنقا راعي جري أو طبان سنة دود أيو أرنقا راعي جري ninkii wanaagsanaa ee uu gabadhana ka guursaday insha allahu taala mar kale ayaan qisada nebi muuse ka warramayna marka nebiyadu caruurta islaamka aadhiga way raaci jireen had iyo jeer alana dadka aadhiga raaca way naxariis badan yihiin oo way ka degan yihiin dadka kale ninkii indhaha la'aa ee aadhiga alla siiyeyna wuxuu noqday nin alla raalli uu ka noqday raggii kale ee iyaguna xoolaha alla siiyey iyaguna wanaagsan xoolihii kale wanaagsan alla siiyey iyagana subxaanallah caruurta islaamka ahida ilaahina wuu cadhooday xoolihiina alla waa ka qaatay cuduradoodiina waa ku soo celiyey cadhadii allana dushiisaa fuulay walciyaadu billah maxaynu ka faa'idaynaa waxaynu ka faa'idaynaa caruurta islaamka ahiday in marka ilaahay wax ku siiyo inaad tidhaahdid alxamdulilah ilaahay waad ku mahadsan tahay marka alla uu cudur kuu keeno ama aad dhibaato dareentid yaad baryaysaa masana baad baryaysaa maya hadda yaa la baryaa ilaahay oo keliya la baryaya ilaahay oo caafimaadisi ilaahay oo caafimaadisi madaxu hadduu ku xanuuno caruurta islaamka ayda ilaahay baad baryaysaa maasha allah ilaahay wax walba wuu haystaa caafimaad kuu haystaa wax walba wuu leeyahay marka ilaahay baad baryaysaa ilaahay oo keliya ayaad baryaysaa cid kale ma baryaysid haddaad ilaahay baridid ilaahay wuu ku siinaya markuu ku siiyana alxamdulilah baad dhahaysaa haddaad sayd alxamdulilah dhihi weydid ilaahayna wuu ku cadhoonaya xoolihii uu ku siiyana wuu ka qaadanaya waad fahanteen baan umalaynaya caruurta islaamka ahayday insha allahu tacaala caruurta islaamka ahayday qisadeennii cajiibka ahayd maanta intaasaynoo joogto waxaynu insha allahu tacaala qisooyinka kale aynu ka warrami doonnaa xalqadooyinka kale soo socda waxaan idinkaga tegayaa caruurta islaamka ahayday assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu